qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah bannaanbaxyo ka qarxay muqdisho iyo ciidamo lagu daadiyey jidadka villa somaaliya taliyyaal iyo ciidankooda oo xabsiga loo dhigay falkii lagu dilay guddoomiye dhagajun iyo raiisul wasaare rooble oo si adag arrintaasi uga hadlay madaxweyne saciid dani oo runta u sheegay beesha caalamka diidayna mar kale in doorashada uu ka qaybgalo joy baiden oo xayiraadii trump uu saaray gebi ahaanba ka qaaday sheegayna soomaalida dad wanaagsan inay yihiin iyo weeraro isxiga oo xagga cirka ah oo lagu beegsaday saraakiil ajaaniib iyo e soomaali isugu e jirta oo ka tirsanaa ururka al-shabaab haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir sabskribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino waa habeenimo khamiisa taariikhduna waxa ay ku beegan tahay kob iyo labaatanka bisha january sannadka labada kun iyo kob iyo labaatanka warkii oo dhan qaybo ka mid ah magaalada caasimada ah ee muqdisho ayaa waxaa kasoo ifbaxaya dibadbaxyo aad u xoogan oo looga soo horjeedo falkii lagu dilay guddoomiyihii degmada hodan ee gobolka banaadir oo saacdo uun ku sugnaa magaalada muqdisho kaasi oo xaalad caafimaad dhowaanahan ugu maqnaa dalka turkiga dadweyne fara badan oo ka caraysan dilkii loo geystay guddoomiyihii degmada hodan marxuum cabdixakiin cabdiraxmaan ciise dhagajun ayaa dibadbax ka dhigay qeybo ka mid a magaalada muqdisho iyagoo joojiyay isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay isgoyska tarbuunka ee magaalada muqdisho iyaga oo hakadgeliyey dhaqdhaqaaqa dadka gaadiidka iyo ganacsiga sidoo kale dadka dhigayay dibadbaxa ayaa taayaro ku gubay laamiga sidoo kalenabiro gaxaan ku gooyey islalaamiga qaar ka mid a dibadbaxyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aad uga xun yihiin dilka guddoomiyaha iyaga oo cadaalad ka dalbaday laamaha ammaanka sidoo kale falkan waxaa ka hadlay xildhibaan mahad salaad oo sheegay in shirqool lagu dilay guddoomiyihii degmada hodan islamarkaana arintaas ay tahay mid si weyn looga xumaado oo ay tahay mas-uulkii labaad oo hal beel ka soo jeeda oo sidan loo dilo وحان ورن صوب بحيا اي يعني ان لدى دا فيدرال اي ودو ذا دا لو سيدي كان لو جين لها وحا حابسيق اللو تحابي تليال عيدا نيا ذي دي حي هين سي هيغن كا دولة دا فيدرال كسماليا ايا قادة تلابا حالي مجال دا alleh ha unaxariistee guddoomiyihii degmada hodan marxuum cabdixakiin dhagajun kaasi oo ka mid ahaa guddoomiyayaasha ugu dhaqdhaqaaqa wanaagsan xagga shaqada gobolka banaadir warar ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaysa in taliyyaashan ciidan ay yihiin kuwa si gaar ahaaneed loogu eedeeyay in falkan ay wax ka ogaayeen waxaana ay kalayihiin taliyaha saldhigga booliiska degmooyinka howlwadaag iyo weliba hodan قاشان لي شعيب عبد محمود يا صلجة صليقة وابري محمد عبد القادر <سؤال> موشن كواسي أول شيء يسكرتو ذا هذا حبسك بحبس الله باريتانا ديراد أهنا الله وضو رئيس وزارب محمد حسين روبلي يا سي كل الأرنتان وجهد لي وحونات المامين إن أيجران

toogashadii loo geystay guddoomiye dhagajoon wasaaradda amniga soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay dilkii xalay muqdisho loogu geystay guddoomiyihii hore ee degmada hodan ee gobolka banaadir marxuum cabdixakiin cabdiraxmaan ciise dhagajoon wasiiru dowlaha wasaarada amniga xukuumadda soomaaliya farxaan cali axmed oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa marka hore ka tacsiyeyey geerida marxuumka wuxuuna sheegay in wax laga naxo ay tahay inuu ku baxay gacanta ciidanka amniga farxaan cali axmed ayaa sidoo kale sheegay in gacanta lagu dhigay saraakiishii iyo askartii ku sugnayd goobta uu dilka ka dhacay isaga oo shaaciyey in haatan ay ku xiran yihiin xarunta hay-adda dembi baarista ee c ai d da islamarkaana wax laga weydiinayo sida ay wax u dhaceen sidoo kale waxa uu intaasi ku daray ciddii ku lug yeelataa dilka guddoomiyihii hore ee degmada hodan in la horgeyn doono sharciga lagana qaadi doono tallaabo waafaqsan waxaa muuqata in kacdoon cusub uu ka soo cusboonaaday muqdisho kaasi oo ka dhana sida falkan uu u dhacay saciid cabdulahi dani madaxweynaha maamulka buntland ayaa runta u sheegay guud ahaanba beesha caalamka kadib kulan ay ku qaateen dhinaca internetka madaxweynaha maamulka puntland mudane saciid cabdulaahi dani ayaa kulan la yeeshay wakiilka gaarka ah ee xogeeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya ambasador james iswan kulanka oo ahaa mid habmaqal iyo muuqaal a ayaa labada dhinac waxaay uga wada hadleen xaalada dalka iyo doorashooyinka labada kun iyo kob iyo labaatanka labada mas-uul ayaa si gaara diyarada u saaray xal uhelida tabashooyinka la xidhiira doorashada dalka <coughs> iswan ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii xal midaysan looga gaari lahaa doorashooyinka labada kunykaaatanka isagoo shalay kulan midkan la midah la qaatay axmed madoobe waxaana ay u muuqdaan in isku ra-yi ay yihiin axmed maxamed islaam axmed madobe iyo saciid cabdulaahi maxamed dani oo labadu ah laba maamul oo awood ku leh xilligan jaangooynta siyaasadeed ee dalka jubbaland iyo puntland waxaay diidan yihiin in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu jeexo waddo uu mar kale kusoo laaban karo sidaa daraaddeed waxaay ka doorbidayaan in xilligan ay habboon tahay in ay kahortag ballaaran sameeyaan inta madaxweynaha xilka uusan dib ugu soo laaban joy biden ayaa qaaday xayiraad xun oo horay soomaaliya uu u saaray madaxweynihii ka horeeyey donald j trump madaxweynaha cusub ee dalka maraykanka joy biden ayaa xilka si rasmi ah ula wareegay waxaana xalfadiisa dhaarinta kadib uu qaaday tallaabo si weyn uga farxisay soomaalida joy biden ayaa wareegtooyin uu saxeixay waxaa ka mid a inuu hakiyey xayiraadii saarneed ilaa iyo toddoba dal oo muslimiin ah kuwaas oo soomaaliya ay ka mid tahay islamarkaana uu horay dadkooda uga mamnuucay in ay gudaha dalka maraykanka galaan جوان كان عيا أفرتي الصنع لسوا دافي وح عقبات حوجن أو كن غذي ضد بدن الصومالية أو قحطي وضل كاسيد دبود الجن كهلي يدونا جبايدن هو الشيء جاي ذا ذي ضد إسلام كأهم إنه يهين ضد أد ونكسن هو حلي جن أن لقش بدين كرين إرجع أرجع لكن وح جب باقي لامها أمان كم دل إن أي سب وين أو بعران ضد كسوق جل <applause> يدل كم راكين كم دانالد نعيب جارة أم وجينا لكن وحلف يا إن muujiyo joy byden mid taasi ka duwan islamarkaana uu furfurnaan dheeri ah u muujiyo islaamka oo uusan naceeb gaar ah u muujin inkasto uusan haysan diinta islaamka xogo cusub oo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in duqaymo lala beegsaday xarumo ay al-shabaab ku sugnaayeen halkaasna lagu kaariijiyey hogaamiyaal isugu jiray ajaaniib iyo soomaali faahfaahin dheeraad a ayaa kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay duqeyn dhanka cirka oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobollada jubbooyinka laguna beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururkaasi duqeymaha oo ay fuliyeen diyaarado dagaal ayaa saraakiil ka tirsan laamaha amniga soomaaliya waxa ay sheegeen in lagu dilay saraakiil madaxda u ahaa ajaaniibta al-shabaab kaas oo si gaar ahaaneed ay ugu tilmaameen inay hayaan magaca sheekh thaabit nin lagu magacaabo iyo saraakiil kale oo ka agdhaweyd duqaynta koowaad oo ka dhacday degmada jilib ayaa saraakiisha ciidanka dowladda waxay sheegeen in lala beegsaday saddex xarumood oo ay lahaayeen al-shabaab islamarkaana uu jiro khasaaro duqayntaasi ka dhashay oo mas-uuliyiintaas soo gaaray dhinaca kale wararka aan helayno ayaa sheegaya in diyaaradaha kumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtreska ay duqaymo ka geysteen saldhig ku yaalla degmada jamaame ee gobolka jubbada hoose xili al-shabaab ay isku diyaarinayeen inay weerar ku qaadaan deegaanka baarsangooni sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka soomaaliya waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey aad u xoogaystay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda al-shabaab ee lagu beegsanayo hogaamiyaashooda iyadoo la sheegay in tani ay hoos u dhigayso kulamada ay yeelan karaan guud ahaanba dhinacyadan مركنا حكايه أوقا حك صبحي يا مو جنينسا حين محمد عبدالله يفرجي يرز الوزاري محمد حسين روبلي او غرب يا فايد ياسين ايكون فشل مين تلا أبوه صحيح لاين يسيح العلوس أو يرانا عالشذال waxaa jirtay xalfad la diyaariyey oo lagu kala saxiixi lahaa in la xaraasho qaar ka mida balloogyada shidaalka soomaaliya laakiin waxaa soo baxday toddobaad ka hor in arintan ay ka war heleen mucaaradka islamarkaana ay u direen guud ahaanba shirkadihii heshiiska saxiixi lahaa in iyaga mas-uul aysan ka noqon doonin haddii heshiiskaas uu fashilmo lacagtoodana meel cidla ah ay ku baxdo raysul wasaare maxamed xuseen roble ayaa la sheegay inuu taladan qayb ku lahaa islamarkaana uu sheegay in fashil xoogan uu imaan karo haddii xiligan qalinka lagu duugo heshiiskaasi waxaana ay isla qaateen dhammaan dhinacyadan in la baajiyo guud ahaanba xalfadii lagu shaacin lahaa saxiixa shidaalka oo baloogyo ka mida ay iibsanayaan shirkado laga leeyahay reer galbeedka arintan ayaa waxaa sabab u ahaa xasan sheekh maxamuud hogaamiyaal uu ku jiro oo la sheegay in digniin ay u direen guud ahaanba shirkadahanislamara u sheegeen xiliga kala guurka in heshiiskii la gala hadhow waxba kasoo qaad aan laga dhigi doonin isla markaana hadda ay talo la siman tahay dowladda cusub ee imaanaysana ay wada hadal toosan la furaan inkasto villas soomaaliya ay faafaahinta arintan ka gaabsatay haddana maalinkii la saxiixi lahaa heshiiskan waxaa xirnaa wadada isku xirta eerboorka ilaayo villas soomaaliya taasi oo xiligaasi cabdiraxmaan cabdishakuur uu sheegay in shirkada shisheeye wadadaas loo xiray hadda waxaa soo baxaysa inaan la ogaan karin in madaxweyne maamd cbdulaahi farmaajo labaatanka maalmood ee u harsan mar kale uu ku dhiiran karo in heshiiskaas qalinka uu ku duugo awooddiisana uu ku meel maryo warkii caalamkana waa naga inta oo aad ku maadsan tahay daawashada warkeena intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga waxaan idinka tegeyna sidaa iyo nabadgelyo muuqaalkan haddii aad dhammaysatay fadlan lasii wadaag asxaabtaada